kooban aniga iyo ku olow madana waa u dhimanayaan ku horna Puntland oo soo dhinteen ilaa iyo mataqana Ethiopia iyo ilaa iyo saliid inta u dhaxaysa dad reer Puntland ciidamada haba daadsan ee oo dalkan xornimadiisi iyo wanaagisi u soo dhintay ku anaga hadan naga horeey anagu inaan u dhimanaan diyaar u nahay laakiin masiirkooda arinjan meesha uu ku dameenayo waxa weeye waa naacawdu u dameysay oo maanta ee bay sameeyeen xilibanka oo la hadlay telefishinka dalsan ayaa waxa uu sheegay inay jiraan laba qadiyadood ee ka jira gobolka Nugal qadiyad oo ku tilmaamay qadiyada dadka u urlaya dimuqraadiyadda iyo qadiyad dadka aaminsan taraha waa sida isagu hadalka u dhigay hadalkaan ayaana ku soo aaday xilli xilibanka loo geystay dhaawacyo kala duwan ayna soo weerareen dad uu ku tilmaamay inay yihiin muqaaradka ka soo horjeeda dawladda caawa oo ay bishu tahay 14kii bisha lixaad 2023 waxaan caawa halkan shir jaraad ku qabanayaa arrin weerar laygu soo qaaday aniga iyo gurigayga iyo gaarigayga muddo hadda hal saac ka hor ah waxaan ka yimid martisoor kabacdina waxaa iga soo raacay laba baabuur oo baabuurna uu yahay baabuur weyn baabuurna uu yahay baabuur yar markii aan usoo leexday xaafadeeda gurigayga horta marayay waxaa laygu horgooyay baabuurkaygii baabuur weyn oo daaqada u furan yahay waxaana ka soo degay shan nin oo maskaraatiya oo wajigu xiran yihiin qoryana wata shantaa nin waxaa daba taagnaa gaari kale oo gaarigayga lagu daba geeyey oo afar nin oo kale ay saarnaayeen afartii nin la distance bay kala qaateen oo baabuurada bay dhinacyo ka istaageen iyo gadaal dadka waddadana waa ay xireen waxaa laygu bilaabay xabad waxaa gaariga lay damacay in xoog laga soo saaro afar nin baa gaariga daaqadaha furtay gaariga daaqadayda la furay ninkii daaqadayda furay oo baan qoriga ku qabsaday ninka isaga markii aan qoriga ku qabsadayna naamarka dhaawacaa baa soo gaaray ninkii kaloo dhinac taagnaa baa qoriga dhabarkiisa wuxuu igala dhacay wajiga nimankaasi waxay lahaayeen maadiga dastuur furi kara oo isku day kara barri inaad dastuur furtid gaariga saar fuul in xoog laygu saaraa gaariga la damcay iyo mataqaanaa maadiga doorashooyinka iyo geyn kara mataqaanaa gobollada Puntland iyo mudug bay soo hadal qaadayeen iyo Buurtinle nimanka marka adigu muddo 15 daqiiqaba waxaan ugu socday dagaal xabad badan bay igu rideen igumay waxay igu dhacay hadda male waxayna inta badan annaan ku dagaalamaya dhagax waardiye ilama socon bastooladna maanan haysan nin muwaadin ah oo magaaladiisii dhex jooga baan ahaa oo magaalada ku dhashay oo waliba ku koray aadna looga yaqaano maana ahayn mataqaanaa dambiile dalka iyo dadka ka galay nimanka aniga soo raacay ragga ii soo diray waa garanaya ciidamadii arinjan bay ahaayeen haddee awoodda arinjan hadday maanta intaa ku sugan tahay dalkaana inay dimuqraadiyad u diidan yihiin waa la ogaa laakiin haddayba hadda bilaabeen in mataqaanaa dadka ay afduubtaan oo baabuur inta usoo diraan ciyaal ay usoo diraan ku afduubaan siyaasadda ay arinjan ka shaqeynayaan oo ay rabaan inay dalkan ku xukumaan iyo shacabkan waa mid aad u aragteen dhaawaca aniga halka iga soo gaaray wuxuu dawo u yahay dadka reer Puntland dhammaantood aad u jeedaan dastuurka in la furo bay ugu luuqeynayaan oo lahaa madaxa dastuur furi kara dastuurka dawladda Puntland waa heshiis shacab wada galay mana aha dastuurku guri garow ku yaallo ijaar oo qafurihiisa wiilal yar furihiisa haystaan waa heshiis bulsho wuxuuna u yaalaa furitaankiisa iyo xiritaankiisa dadka shacabka Puntland matala ama golaha sharci dejinta ee dawladda Puntland waxa aniga isoo gaaray waxaan ka raali gelinayaa shacabka ku nool magaalada Garoowe gaar ahaan degmada Garoowe iyo gobolka Nugaalba maaha wax loo aanayn karo dee Ciise Maxamuud iyo qabaailka laleeyahay magaalada degan yihiin ah waa wax koox yaro mataqaanaa ku siman inay invisible yihiin oo dhuumanayo guryaha derbiyadooda ku jiro dadka nooca mataqaanaa xasaanada loo xilimaanada magaalada degan qaarna waxaan jabaya qaarna sidaa dee u gelaya ilaa xalay telefoonna igu soo dhacayay oo la ii soo dirayo la lix xilimaan adoo ku jirtid baa la dilayaa oo laaftubaya aniga dadka ilaahay baana dili kara ilaahay baana mataqaanaa naftahaya laakiin arinjan awooddooda intay ku saban tahay horena waa loo arkay caawana waa la arkay siyaasadda Puntland ay rabaan inay ku xukumaan waa dadka noocaas dimuqraadiyad hadda waxay diidan yihiin dadku popular vote wax lagu soo dooranaya laakiin lixdan iyo lixdanka hadda ay rabaan in wax lagu doorto waa dadka ay bari wax weydiisanayaan ay leeyihiin waa weerarana iyo madfac baan la dhacaynaay waa nuugu hanjabayaan ay leeyihiin mataqaanaa waa laydin leynaya waa shacabka reer Puntland ay rabaan inay xukunka weydiistaan inay mataqaanaa ay codka weydiistaan oo ay ku tartamaan shacabka noocaas marka ay ula dhaqmayaan oo magaaladoodii xabadda ka ridayaan magaaladan Garoowe la yiraahdo waa magaalo xasaanad leh waa caasimadii dowladda Puntland waxaa degan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii baarlamaanka waxaa degan lixdan iyo lixdii xildhibaan dowladda Puntland waxaa degan wasiiradii golihii xukuumadda waxaa degan mataqaanaa agaasimayaashii guud ee dowladda waxaa degan UNT oo dhammaantood waxaa degan hay'adihii NGO-yada iyo mataqaanaa dowladda inteeda oo dhan
dadka marka raba inta inay afduub u raabtaan oo 1991 kii dib u ceeshaan dalka walina ku dhaxnool magaalada ahna dadka magaalada ugu taajirsan oo ugu xoolo badan oo ugu caruurta badan oo ugu dabaqyada badan oo hay'adaha guriyaha degan yihiin iyagu ay leeyihiin u jaar ka qaataan oo guriyaha ugu qurux badan oo magaalada kula iyagu degan oo haddana ma taqaana raba inay dadkii sida ugu caburiyaan awl dheer shacabkiiba ay caburinayaan hadda inay xildhibaanadii xasaanada lahaa iyo golaha xukuumadda iyo ma taqaana dawladdii ay sida ugu caburiyaan ugu galaan wax ma taqaana magaaladan marka dambiyo oo ay leedahay ama shacabka degan ay degleyin maaha dambi ay leeyihiin maaha waa mid iyaga ku kooban waqtiga ay sii shaqayn karaan oo ay ma taqaana intaa kusii jiri karaanna kooban aniga iyo kuwa ulow madana waa u dhimanayaan kuwa horena puntland waa u soo dhinteen ilaa iyo ma taqaana etoobiya iyo ilaa iyo saliid inta u dhaxaysa dad reer puntland oo ciidamo ahba daadsan oo dalkan xornimadiisii iyo wanaagiisii usoo dhintay kuwa annaga hadda naga horreeya annaguna inaan u dhimanaan diyaar u nahay laakiin masiirkooda arrinkan meesha uu ku dameynayo waxa weeye waa nacawdi u dameysay oo maanta bay sameeyeen cid ay afduubi karaan iyo cid ma taqaana uga baqaysa waxay sameeyeen xanjabadaha ay sheegayaan sharciga dowladda iyo kan islaamka iyo kan dadka puntland reer midna loo joojin mayo indhahooda shana lagu codeynayaa dastuurka lagu furayaa laguna qadanaya hadday lix dilaan iyo hadday toban dilaan iyo hadday shan dilaanba inta ka horeysaa noolaanaysa marka waxaan rabaa shacabka reer magaaleed gaar ahaan magaalada garowe shacabka degan inaan ka raalli geliyo wixii kaga dhacay iyo wixii aniga ugu dhacayba ma taqaanaa horumarkeenna iyo ma taqaanaa isku xirnaanteenna iyo midnimadeenna waxaasoo dhan ka weyn meesha aan usoono higsanayno soomaali aan ogtahay waaga horen inaanu u sameyno wax loo oran jiray states ama ma taqaanaa maamul goboleedo markii dambena federalism aan u bilownay haddana aan rabno inaan democratization u sameyno oo meel soomaaliya higsanayso inaan puntland u rarnaa rabnaa soomaalida inteena kale intaasay diidan yihiin marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa kolle warbixinteeda koobnayd dembiyada hadda ay ii geysteen iyo dhaawacyada soo gaaray hay-adaha amniga ee dowladda ayaan la wadaagay iyagaana ay ma taqaanaa kolley dabagalkoodu ku jira waana ku kalsoonahay sharciga iyo hay-adaha dowladda puntland inay ma taqaanaa go-aan ka gaari karaan wabilahi tawfiiq xaaji ciise bare telefishinka dalsan magaalada garowe kani waa premier wallet waa habka ugu fudud ugu casrisan uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto premier wallet fududeeyaha nolosha